waatan barnaamij gaar ah oo ku saabsan xaflad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay taasoo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed kooda Luulyo ee 13-aad ee kasoo wareegtay maalinta ay hanatay gobolada Koonfureed ee ay ka hanatay gumeysiga Talyaaniga iyo isu imaatanka ama kulanka ama isu keenida labada gobol Waqooyi iyo Koonfur taasoo lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Saudi Arabia daawasho wacan السلام عليكم ورحمة الله عاوة وهبين وين و عن ادبال دقينو حرني مالا كوغا لوليو و صومالي دا و مالين وين مالين تي دلكينا و حريات دقائق حتى با خلصولية صومالية مغاردة جدا ايا عاوة waxa ay soo qaban qaalisay xafladan aad ka qurux badan iyada oo jecel muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddankan in ay la qabsadaan farxad isla markaana ay dareensiiyaan qiimaha ay leedahay maalintan weyn hadaba waxaan bilaabi doonaa barnaamijkii weynaa waxaa qunsuliyadda Soomaaliyeed ay ugu tala gashay jaaliyadda ku nool magaalada Jidda waxaan ku furi doonaa aayadaha Qur'aanka Kariimka oo inoo akhrin doono Al-Qari Cabdiraxmaan Abuyo falay tafadal A'uudhu billahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم caawa waxaan nasiib u yeelanay in aan ku wada kulanno xafladan qaaliga ah oo karaamada iyo ciziga mudan isla markaana uu ay ku weyn tahay qof walba oo sheegta magaca Soomaaliyeed daba Cabdiweli Diiriye oo ah kaaliyaha qunsulka ayaa xafladda inoo furi doono soo dhawow mudane bismillaahi raxmaanir raxiim ogtiin waxaan xurriyadeena u soo marnay innagoon bari haysan innagoon waran iyo dhagax iyo
dalal la jirtay ku dagaalamayna ayaynu xurriyadda aan maanta harsanayna aliyaa lagu dhaliyay amkaaniyaadka iyo isgaarsiinta iyo hubka iyo diyaaradaha maanta jira ma jirin gabdheheenna waxay u soo mareen dhibaato aad u fara badan qaar baa xabsiga ku dhalay qaar baa fallaari la tagtay xaawataaka ka mid oo 1948 ahay xalima cukaashaa ka mid ahayd oo dhowaan dhibata allahu naxariisto xabsiga dhexdiisa ku dhashay gabdheheennu guushay ka qaateen ilaahay baa xisaabi kara xorriyaddii waxay socotaba xisbiga swl baa samaysmay oo 13 nin oo dhallinyaro ah ay abuureen inta kalena ay soomaalida dhammaanteed ay kaalinaysay dhammaantii waxaa idinku soo dhoweynaya qalbi furan iyo walaalnimo soomaaliya ha noolaad soomaaliya ha noolaad soomaaliya ha noolaad idinkuna noolaad waxaa caawa halkan ayadana marti inoogu ah kooxda wadani uu guddoomiye u yahay aweed sheekh siido aweys galaangul waxaan jeclaan lahayn bal khatar yar oo nasiino ah Mantawa
haddaba waxaan jeclaan lahayn marka axmeddey sheekh mukhtaar ayaan waxaan jeclaan lahayn marka hore bal inaan ku soo dhaweeyo soo dhowo bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam waxaa maadilaaya caawa annagoo ah mid soomaali ah naga dhexeeya calanka baluugga ah in aan isugu imaano halka meeshan aan joogno oo ay suuragelisay ama ay soo abaabushay qunsuliyaddeenna sharafta leh ee magaalada jidda ee waddanka sacuudi arabiya waxa weeyaan maanta 30 guuradii xorriyadda soomaaliyeed ay soo martay iyadoo aanan yacni ku saareen wax shaaca soomaaliya xurnimadeeda in ay tahay yacni wax aanan dib loogu noqon karin ama ay tahay midnimada soomaaliya wax aanan yacni mara saarneen marka walaalayaal waxaan doonaynaa in aan u hadalno ama aan u naaloonno xorriyaddaas oo maanta uu ilaahay subxaanahu watacaala uu na siiyey laakiin ay keeneen wiilal iyo gabdho geesiyaal ah u huray naftooda iyo danahooda oo idil toosoo isku tiirsadaye hadbakiinna taagdarane taageera waligiine waxaan jeclaan lahayn maamo maryan oo ku hadli doonto magaca gabdhaha bal ayadana in aan u yeerno asalaamu calaykum waraxmatullah waxaan halkan ka salaamaa mudanayaalii marwooyin ba waxaan halkan ka salaamaa mudanayaalii marwooyin dhalinyarihii iyo caruur waayeen waaidiin hambalyayna waxaaidin kugu hambalyayna sanad guuradii 30-aad maalinta xorriyadda ka qaadanay aana isku darsanay gobolka soomaaliland iyo gobolkeenna soomaaliya markana waxaan jeclaan lahayn maxamed xaaji axmed oo ah guddoomiyaha golaha sare ee sboortiga jaaliyadda soomaaliyeed magaalada jidda asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ugu horeyntii waxaa farxad weyn iyo caawa oo koodu luuliya ah waxaana halkan ka salaamayaa dadkan naga soo qaybgalay qunsuliyaddeenna siyaayaha qusulka turbaxigeenka koowaad sardaahir weeliye gabdhaheenna soomaaliyeed isboortiga jaaliyadda soomaaliyeed intiinaba farxad iyo reereyn waxaan jeclahay sanadka soo socda gobol walba oo soomaali ka mid ah in aan sidaan oo kale ugu dabaal degno qunsuliyadda waxay noo saaciday si wanaagsan aanan macquul ahayn aan caadi ahayn allahuma laka alxamdi taas waa fadli ilaahay maxaan dhihi lahaa wax walbaan u baahanno wax walba oo waraaqo ha noqoto dhaqaale ha noqoto wax walba ayaga ayaa na garab taagan maxaan dhihi lahaa haddaysan ayaga aysan tiir noo ahayn annaga waxba ma ahaan lahayn soomaali ha noolaato soomaali ha noolaato xildhibaan cabdullaahi raage oo hadalka lahaa inuu marka hore qaato balse annaga aan jeclaysanay macaanka inuu afkeena ku dambeeyo ayaan jeclaan lahayn markan inaan u yeerno soo dhowo mudan soomaali ha noolaato soomaali ha noolaad soomaali ha noolaad adiguna noolaada asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu xikmad badan idiin kordhimayo xikmadda adinka ahaya waddaninimadu waa haysiin soomaalinimadu waad haysiin in halkaa laga sii wada keliya ay u baahan tahay waxaan aada ugu faraxsanahay waan maaragtay dhiirigelin badan gelinaya muddo dheer ayaan jaaliyadda ka tirsanaa xilligii burburka iyo xilligii mata kala daadsanaanta intiina dhaaftay inay soo noqotay ayaa ii muuqata marka horta waa inaan waxaan aada ugu faraxsanahay in qarannimadii soomaalinimadii waddaninimadii inay dadka ka soo ifayso maaragtay hamiyad fiican inay jirtaa ii muuqata dowladnimadu kuma timaad been kuma timaad fadhi ku dirir kuma timaad
إسعادين كمتمات قبيل كمتمات واحد كده حيا وان قبيل شجع كرين وان شجع كرين وان سومالي لغو شجع كرين وعلى قبلو قاعد كده حيا عد لغو شجع كرتا مجرد قبيل شجع كراي مجرد شخص شجع كراي مجرد هذا كده كده حيا قف ولا بأني كائل على شو وحمانة وكده حيا قف والبصومالي على قربا أنا قصدا عن تاج دولة قصدا إيتان قربنا وغرغرات الكل مجرنا ساسا أنا نفتين مالك أنا وكمال قليلنا وحن إذن كو سلام يا أفر يطانك يا بغلك أدبا دوما سنتين وكسي ودينا حفلة دو حتى جوكسا منسو حافظك لي إيا مالك لي أحالا والا ديغي عوالا ديغي أمين دم والا ديغي دونا وصعنا إسا إلا سنة قدمنا إن شاء الله على المالك والا ديغي دونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan jeclaan lahayn gudoomiyaha ururka haweenka iyo ku xigeenkeeda bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh halka waxaan ka salaameynaa madaxdeena qiimaha iyo qayaa badan gaar ahaan qulsulkeena siyaayaha daahir ayaan halka ka salaameynaa gaar ahaan madaxdeena sharafta leh waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin dhamaantiin waxaan idin rajaynayaa insha Allah xafladahan iyo xafladaha ka wanaagsan inaanu arkayno soo sameyn doona hadii Ilaahay yiraado ee caa waxa halkana keenay oo habeen kastana keeno inay tahay qiirad iyo xamaasad aanu leenahay sababtoo ah calankeena kooda luuliyo waa inaan aad xusna dhalinyaradiina sportiska iyo dhamaan waxaanu rabnaa anagu dawladda sida ay tahay aanu ku raacsanahay waana jecelnahay waxaanu rabnaa insha Allah inaanu dib u noqono hadii Ilaahay raali ka noqdo wadankeena ayaa inoo baahan ninkastaana wuu ogyahay wixii la maalgelinayna waa inaan waddankeena u maalgashanaa gabdhaheena Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa dibadda iyo dalkaba joogo dhamaan aad ayay u tixgeliyaan sidaas oo kale calanka kor ha loo hayo Soomaaliya ha noolaato Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxa halkan ka salaamayaa mudoonyaal iyo marwooyin waxa kale halkan ka salaamayaa safaaradeena sharafta leh qulsulka siyaayaha daahir waxa halkan ka salaamayaa oo kala Soomaali madaxdeena mudan xasan sheekh maxamuud mudana baarlamaanka jawaari wasiir daaxiliya iyo baarlamaanka oo dhan waa salaamantihiin Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده ويدفع عنا بلاءه ونقمه. ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولتعظيم سلطانك ومجدك يا ارحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بعد السلام عوادي هذا الله لا قام وايو لا اسكل يا ما فرحت ادك كود كينيسا وحن مركه ور هلكان كسلاميا مدحوينا جمهوريه الصوماليا بروفيسور حسن شيخ محمود وحن سيدو كلا كسلاميا قدوميا بارلمانكا جمهورية فدرال كصوماليا بروفيسور الجواري وعن سيدو كلام كان كسلام يا رئيس الوزراء جمهورية جمهورية فدرال كصوماليا دكتور سعيد وحن دمان كسلام يا هل كان قلاح برلمان كقلاح وزير هذا
ضمان حكومة الصومالية وحنال كان كسلام يا أخيار تكسو قيبك شيء أكس حلبان عبد الله الراقي حق كاليها قزلك عبد الولي ديري جامع أخيار شرفت له جالية أو كلا دوان أيوه الريان فنانين تا إسبورتيا يا دمان جالية صوماليا السعودية العربية كنول خاصة منطقة مكة المكرمة وحي الله مهدي إن ما تقف كستو صوماليا وكفر حسين هاي صومال نمديسا صومال نمدو وشي قيمة مدحوينها ما عنده وتدمركو كهلا هاي ستاديو كونيس وحيري قبك عوان لهن حقيقة طبعا وحجرة ما هنا المدحوينها كفر عنا نيو شخصك الصوماليا قب أيو لها جري قزول كيني هراء ماشا كتغي مركي وداعا ين وزارة عرما الدبادة السعودية اينا مرتقادة اينا نوتقني وكيل وزارة وحنقو يري كيف حالها أرض الجنة والأرض الصومال ما الجنة لغو مقعوة ما العيار عيار ما دباطة لغا صومر علاقة صومالية دباطة لغا صومر حدود الصومالية dad baan naftoodu waayay dad baa marka calan kale sameeynaayay saraa'irtu lagu qori jir warqadaha liqay cunay sida cuntadii kale si aan loo arag do markayna kamid xabsiyada ku umulay culimaawdiin ka qayb weyn ka soo qaatay saqaawadiin sheekh wayse ayaa kamid وحلا سوكو بكرما على الصومالي وحلا الصومري وحايلاي مهدي ماتينو كنتني سدع جرسدي دولة عن كميلجار أهلنا ومانتا هيستو وإلهي مهديس قبل هجرة المدينة أو نبغى أوصل وهجرون المدينة أيون إسلام الصومالي يمد صوماليا وبقول كبا بقول ضد مسلمين ضد حلا رضله ضد عقلاء ضد وحكرتا وحن نقول عينه وذنب غيني وحك لماه ما أنت مرك وحي جوكتا سين صومالي دي هوري يكفي عن أرغوص الله برنا وعن ذي شيء وحل قياسي جامعة عربت الدولة ده كجر وحل قياسي صومالي إنه أغفلان تهي كلون يا عريقة يا قيلة يا اللوضة إن صوماليا كعاون كرت الدولة ده جامعة العرب كلون كينا كليه كلون كالدنيا ده أقوم معنا موس كليه ما وحانا نلقى هي هاي إنا سوء عشان قيم كينا وحانا نلقى هي هاي الدولة ده ما أنت إلهي نسيه إنا نقرب استاقنا شيخان الشيخ أحمد قبل ما أنا سوء إشا كان وحوغيري ما عنده معارضة خير مالي الدنيا آخر بخيركم مالي معارضة لا فيها فائدة فائدة وحالة ننكه قامياءها اي قائد كاه مركات قرب استاكتو عوض لينا كو قرب استاكتو بقالة كو قرب استاكتو إساقا كو ختميني لكن مركو طلابتو وقادبا آد أبدا شحومي وحو ما قبن كرو وحالة إذا كربا مركا إنا ودن مدى سوكر هشيني نو والبا تبر ريال او صوماليا او سعود عربي كنا المركو تبر ريال انت قد سمايستو اي ميل دقان او دولة صوماليا بانقية لسمي وزارة مالية اللغوشبة دولة ماش هذا اي تاغتا كوري وغسي كعي قيمة هيدونا كوري وغسي كعا وحال الربا انا دي سو عرقتان شخصي كستو او سعود عربي كنا انو يهي اساقو سفيرك الدولة نظام كاغا مركا دورتو اخلاق دا دورتو ودن كاغا كترجمي لكن مركا دا دور رقيس اسكا دكتو عدكو فيرنا يسمى
ولا سكاوي ديني عطا نكسانو لبسن نكسانو قروح بدن نكسانو اخلاق بدن حقو كيم لا لغلي الا صومال وجهي كما قري بحث يا لغو صومال لكن مركا ميل كستاغت هاي واخ قيمه يلان ميس وحان اذا كو علعلنا يا قيمك يا قبتي او صومال لهان جرتو مدحوينو كدواجيي قف كستو صوماليا waxay ilaahay mahadiyad doqonimada ma qaadanaa anaga marka taas waxaan idinku celcelinayaa qabki iyo qiimihi iyo qaayihi aan lahayn qof walba meesha ay joogta kaga dadaasho waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa jaaliyada oo isku hawshay in ay muujiyaan soomaalnimadooda xoogaa wiilashayn ceebaabana haysato gabdhiya calanka ku labisan anagu hadda calanka ku labisan lama arkaba anaan ugu horeyn marka waa naga wadanaysiin maxaa jira markii dhagaxa la tuurayna biyaha iyo caana iga lala daba socday haddana waxaan leeyahay gabdhuhu ha u istaagaano sidii isu soo dhawaashaa soomaaliya gabadhu waa lafdhabarta nolosha waa kula dhalatay waa ku dhaxday waa ku dhashay hadalkii ku bartay qiimeyntooda iyo qaayahooda kor ha loo qaado waxaan idin ka codsanayaa waddanka aad joogtiin qaanuunkiisa ha la ilaaliyo ha la dhowro qaanuunkiisa waxyaabaha khalad waa dhici karaa mujtamac badanaan nahay khaladka dhacaya dhexdeenaan ku xallino waxaan kaloo ka digaa oon fursaddan aan uga faa'iidaysanaa dadka ka shaqeeya idinka shaqsi kastoo soomaali waxaan ku yiri wuxuu matalaa waddankiisa ka'annahu inuu asugu safiir yahay lama raba marka inaan annaga dadka aan martida u nahay aan dadkayna ku lugoyno waa ma fahmi kartin kelmaddaas aan umalaynaa jaaliyadda waxaa laga rabaa inay u istaagto xaafad xaafad isu abaabulaan dadka liddiga ku ah danaha dadka masaakiinta jaaliyadda soomaaliya iyo sacuudi carabiya ku nool wax ka qabashadeeda in lagu dadaalo ma loo dul qaadanayo waxaan u ictibaaraynaa dadka xamar ku dhibaaya iyo gobollada soomaaliya dowladda ku dhibaayo kalaan u ictibaaraynaa dadkaas annagoo qiyamkayna iyo calankan aad ii hujiseen ilaalinayna sharafkayna ilaalinayna soomaalinimada ilaalinayna dadnima nin walbar waxa uu sameeyo wanaaga isagay dan u tah isagay sharaf u tah aan ka fogaano jaaliyadda ha ka fogaato ha laga fogaado fadhu ku diriryada fadhu ku diri laa fiiha faa'iida man kaana yuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut nabiga ayna salawaatullahi wasalaamu calayh ninka walaalkaa waxaad ka sheegayso bayina u hayso jaaniso badanaa isku soo heli doonaa iidoo kowda luuliya haddeertan aan kaga faa'idaysanayo marxaladan laakiin waxaan samayn doonaa insha allahu tacaala meel weyn aan samayn doonaa oo towciyo lagu sameeyo oo ugu yaraan saddexdi bilood aan mar inti isugu nimaadno aan bajetka annagu dhiibno cir aan ka keenno dowladda aan weydiino meel kastaan ka keenno aan isku waraysanno khaladaadka dhacaya aan isu sheegno marka haddana waqtigaa ciriiri nagu ah qolada hotelka waxilada waqtigu waa ciriiri waa la cashaynayaa waa idin salaamaya aad iyo aad waxaan idinkugu mahadcelinayaa saa uga soo qayb gasheen saa u taageerteen calanka soomaal toosoo isku tiirsadaye salaamaya soomaalida sacuudi carabi ku nool asxaabtayda walaalahay reer riyaad reer dhammaan intaa hadda wada joogna waa salaamatiin waxaa kaloo salaamaya reer soomaaliya o dhan
حفلته وحلو قد ما ما شاء الله يقولوا جروا تسفي عن ودوين وفرح سنة هاي إن شاء الله حفلته الحفلة ذن وكذا تسفي عن أنتوا كلهم يشوارك كلهم يشوارك حتى القارن كريم تسفي عن في على حد أنا ليك أبو سومية أورك هواك جارية جدا وحنا عمرك هو السلام يا تي تي قارن كهو هذا جدالا هذا يدم هالسنتين وحق لو أنا بك السلام يا إهل ذي ذا أنت ما قاعد تقانا لما أنا مدح لنا سوماليا بركاته أنا جو أحمد عبد الله شيخ أحمد سيروق أنا قدومي هاد ال تقريبا كيلو سبعة وحن هل كان أنا جو كفاية دي سنة ال فصدا أنا إيش سي تي تي قارن كا أنا هل كان وكتابيرين سوماليا ملك تيجوجان مالين تحرني ماذا كنت الزعجور دي كذا ورجعتي مالين تحرني ماذا سوماليا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما جايوا محمد محمود معلن. ما تقولوا لولي. موحان حنبليين يا زمان أمة الصومالية ملك توي تشوكو. كوز لولي يا مارين الصومالية مارين تي قرق الصومالية. آدي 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 بنو محمد علن يا زمان با. ورحمة الله وبركاته. صومالية أنورات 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 أنورات. كوز لولي يا ما جايوا فاطمة شاق عبد الله. السلام يا أمت الصومالية مقع صادم الشاق مقعي موغل في قد غير علي الصومالية ها إسراعدو ها إسراعدو ها إسراعدو مريم مريم أحمد إدريس بحان سلام شعب وينا صومالية دولة فدرالك بارلمانك رئيس الوزارة وزيرك بارلمانك مدح وينا شعب وينا صومالية ملك سيجومي مقالب وحان ونسوق الدنة دامبال همبليا وقصاب سنة سنة برود بدأ لكم قناة وحان أرى taawadiyal inta waxaan ku soo gabagabeeyayna munaasabadii ballaarneed ee ku saabsaneed maalintii 2 luulyo ee loo dabaldegay isla markaana lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Saudi Arabia taawadiyal sida iyo nabad galiyo abaabuliye allamadane lauriye hayi dantena la baabuliye Lamadane lauriye, madwarara, madwarara, madharimisa, walibada, shakara urdi, aurudur, dun alayle, alay, eto makasay.